tababarkan oo labada cisho ugu dambeeyay ka socday xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga maamulka cusub ee degmada Daroora lagu barayay habshaqadka cusub ee degmada Daroora isla markaana ay u dirgelin lahaayeen shaqooyinka looga baahan yahay isla markaana xafiis kasta sidoo u siin lahaa adeeg hufan bulshada tababarkan oo labada cisho ugu dambeeyay ka socday xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga xirtaankii tababarkan waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa gobolka Jarar oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Jarar mudane Maxamed Maxamed Sugule gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Jarar mudane Axmed Sheekh Cabdullaahi Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Daroora mudane Mustafa Cabdullaahi Xasan iyo gudoomiyaha kuxigeenka degmada Daroora mudane Cabdiraxmaan Aadan ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jarar mudane Maxamed Maxamed Sugule oo tilmaamay in tababarkan wax weyn uu ku soo kordhin doono degmada Daroora isla markaana ay waqti haadan ka haystaan faham buuxa shaqooyinka u yaala seminaar laba maalmood oo socday uu gudoomiyuhu qabtay iyo xubnihiisa oo ujeedadiisu ahayd habka ay u shaqeyn lahaayeen way u adeegi lahayn dadkooda maantana waxa way xiritaankii baan joognaa waan ka soo qayb galay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wax fiican bay qabteen dardaaran fiican bay siiyeen annagana waxaan kula dardaarmaynaa haddii ilaa yidhaahdo dadka ay mas-uuliyadda u qaadeen inay u shaqeeyaan oo ay ugu shaqeeyaan si fiican oo daacadnimo ay ku jirto oo ay dantaa dadka ay u adeegaan ay mas-uulka ka yihiin iskana ilaaliyaan wax kasta oo maaragtay ummadda xumeyn kara waxaan soo gaarnay iyadoo laga hadlo nabadgelyada horumarka laakiin waa inaan si cad uga hadalno oo nabadgelyada horumarku si daacadnimo ay ku jirto hadday shalay ahayd si cagsisa waxa fiican inaynu si dhow uga hadlo dadka nabadgelyadooda aad mas-uuliyaddeeda qaadaan horumarkoodana aad wixii laydiin dhiibay aad u adeegtaan dhankiisan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Jarar mudane Axmed Sheekh Cabdullaahi Maxamed abaabulkan iyo seminaarkan labada casho halkan aad ku hayseen runtii waa fikir aad tolmoon oo aan soo dhaweynayno waanan kula faraxsannahay in dadka inta aanay shaqo bilaabin marka hore wax laysku sii ogaado idinka xubnaha tababarqaatayaasha iyaga waxaan kula dardaarmaynaa waxaad barateen labada casho inaad ficil u beddeshaan aad ku anfaxdaan degmadii iyo dadkii aad maamulka u ahaydeen isla markaana aad ku dhiirataan inaad wax beddel ama waxqabad rasmiya inaad dadkii aada u keentaan dardaaranku maanta keliya nooma ahaanayo waqti badan baynu insha allahu wada dardaarmi doonaa suu iman doonaa waxaa laakiin aan idinku adkaynaynaa mar walba waxa weeye inaad iska ilaalisaan waxa loo yaqaano musuqmaasuqa inaad qorsho howleed saxa oo aad ku howlgashaan aad yeelataan waxaa si halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Daroora mudane Mustafa Cabdullaahi Xasan waxaana uu tilmaamay inuu tababarkan yahay mid wax weyn ku soo kordhinaya isla markaana faham buuxa ay ka qaateen maamulka cusub ee degmada Daroora qaab shaqoodkooda waxaana uu tilmaamay maanta waxa inoo soo idlaaday ama inoo soo dhammaaday ama aynu gebagabaynaynaa seminaarkii labada cisho inoo soo socday ay qaadanayeen kabinetka ama maamulka degmada Daroor oo ku saabsanaa maamul wanaagga iyo siday kooxda u wada shaqaynayso waxaa jira kooxda markay wada shaqaynaysa mabaadii iyo waxay isku ogto ka dhexeeya marka waxa la doonayay haddii lahay ka dhigo ujeeddada ugu weyneen seminaarkan ka lahayn wuxuu ahaa in aynu tagno Daroor inagu ah hal qof oo hal mabda' leh oo hal aragti leh ilaahay nagu guuleeyay inuu noo qabsamo seminaarkaasi waan ugu mahadcelinayaa waxa kalena mahadcelinayaa in madaxda gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo suldaanka iyo culimmadii inoo timiba dardaarankii ayna siiyeen ku saabsanaa maxaan ku raa sidaynu u shaqaynayno iyo sidaynu ummadda u hagayno iyo wixii xumaa ee ummadda la rabo inaynu ka bedelo haddii ilaahay ka dhigo waxaa soo halkaas ka hadlay mudane Khaalid Cabdiraxmaan Aadan gudoomiyaha kuxigeenka degmada Daroor waxaana uu tilmaamay halkan aad ula dardaarmayaa dhammaanba kaminetka sida fiican ee qiimaha ay qaayaha leh ee sida wadajirka trainingka u qaadanaynay in trainingkii halkan aan ku qaadanaynay inaanu si daacadnimo ku jirto u hirgelino degmadaydii la tagno isbeddelka dalka kaana qaadayna aan ula jaanqaasiino si daacadnimo ku jirto waxaan sidoo kale dardaaran kale ku darayaa in mas-uuliyadda aada loo ilaaliyo mas-uuliyadda ay tahay shay aada u qaaliya oo aynu ka madax banaananno waxyaabaha kala duwan ee dhibaatada caqabada ku ah mas-uuliyadda oo ah haday noqoto balwadda haday noqoto waqtiga oo calashaan la dayaco inaday noqoto sidoo kale qabyaaladda dhibaatooyin fara badan waxa jira bulshada ragaadii oo ay sistamyadii hore ay calashaan xalaal u ahaa laakiin innaga xaaraan inaga noqon doona waxaa isagoon halkaasi ka hadlay Dan Jaamac Fariid waxaana uu kula dardaarmay maamulka cusub ee degmada inay si daacadnimo halkasnimo ku jirto ay ugu adeegaan bulshadooda degmada tegaysaan waa degmo laba goor dibicunis ku dhacday dibicurasho mayna dibicunis bay ahayd dad jihalaa la keenay dadkii boobay la keenay dad hantidii boobay la keenay dad deemooji maamul ma aanu loogu taligelinay madaxa la soo kacdo
وحوي واو قدنا دقمين كاتي ما دين عدل عرسنا ذا وبدنا وحل جنشري تذكر وح قرنا يا أي وح برتاي لكن كوا كلام وحل جينا يا جاهل ميرن وح سو وح يحيد من بكل سوء إلا كل من بكل سوء يتذكر تلو دكان كسمال يتوب يكون نور بدنا ولا ليني ولا حريني بدنا وحل نقول عددين يجول إني ما يهرب مرلان وحوي كانوا فايدين كي وحسميني idinku waxaan noqotaan ku ilaahay dartii dadkooda ugu shaqeeya gobol iyo degmaba 12 gobol degmaaniga oo isku kaymiday gobolka jirreed iyo gobolka kilal ko dhamaan oo isku kaymid horta ku ilaahay hortii dadkiina ugu shaqeeya iyo horumar doon noqda kulligiin madax iyo majlis ku xulnaada sida ay imkay isku xulantiin gobolka waxaan ka doonayna masuuliyintiisu way fadhida inay degmada wax badan ba ka maqan gaadiid maleen ambalaas male horumar male biyo male leer male wadan male caafimaad male horta inta bayna iyaguna u doonaan ba adeelan gobolku ma hayn iska fadhiin dhagax buuri idinkuna baahidiina u soo gudbisataan wadamada waxaan halkaas wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah madax xafiisada degmada Dororo oo ka warbixiyay tabarkan iyo waxay ku barteen labada cisho uga socday magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida magacaygu waa Cabdiraxmiin Maxamed Caale madax xafiiska waxbarashada degmada Dororo ee runahantii tabarkii labada cisho noo socday ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee runtii toobar wuxuu ahaa wax barbaran ka baranay toobarkaas wuxuu ku saabsanaa maamul wanaaga iyo sidii maamulka degmada ee cusub ay u shaqeyn lahaayeen ee ay bulshada ugu adeegi lahaayeen waxaan halkan ku qaadanay toobar laba cisha toobarkaas runahantii markii hore waxaan uga mahadcelinaynaa xubnihii soo abaabulay oo horeeyay gudoomiyaha degmada Mudane Mustafa in aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa runahantii wuxuu ahaa toobar aad iyo aad u qiimo badan waxaan ka faa'iidnay maamul wanaag aragti midaysan magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka